kuunti wanaagsan daawadayaal dhamaantiinba kuna soo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn oo aan marka hore idin guudmaro. madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wufdi uu horkacayo ayaa magaalada madaxda dalka ee Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib markii ay maanta magaalada Kismaayo kaga qayb galeen munaasabad ballaaran oo lagu sii sagootinayay ciidamada reer Sierra Leone ee qaybta ka ahaa howlgalka midowga Afrika ee AMISOM oo dalkoodii haatan dib ugu laabanaya. madaxweynaha wufdigiisa muddadii ay joogeen magaalada Kismaayo waxay kulamo halkaasi kula yeesheen mas-uuliyiin ka socotay maamulka kumeelgaarka ee Jubba, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dadweynaha magaalada Kismaayo. siyaasiyaha wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Khaalid Cumar Cali ayaa maanta magaalada Muqdisho u furay mashruuc shaqo abuuris loogu sameynayo in ka badan 200 oo dhalinyaro ah oo ka kala yimid degmooyinka magaalada madaxda dalka ee Muqdisho. siyaasiyaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray xarumo loogu talagalay inay ka howlgalaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. maxkamad ku taalla magaalada caasimadda ah ee Abuja ee waddanka Nigeria ayaa dil ku xukuntay ilaa 450 askari oo iyagu iska diiday inay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka ah dowladda ee lagala soo horjeedo kooxaha mintidiinta ah ee Boko Haram. intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. imikeetii haatana u diyaar garooba goor dhow isagii oo fidsan.